khilaafka u dhexeeya dalka Masar iyo Itoobiya ee salka ku haya biyo xireenka weyn ee xukuumadda Addis Ababa ka dhisay sababiga Blue Nile ayaa maalmihii dambe sii xoogaystay. Itoobiya ayaa 26 Febraayo si ku meel gaar ah u hakisay ka qaybgalka wadahadallada Mareykanka garwaleenka ahaa oo ku aadanaa buuxinta iyo maamulka biyo xireenkaasi, waxaana ay codsatay in muddo dheeraada la siiyo si ay uga soo tashato heshiiska hordhaca. iyadoo 77% la dhammaystiray dhismaha biyo xireenka ayaa waxaa la filayaa in bisha Julaay la bilaabo buuxintiisa, waxaana aada u sii yaraanaya waqtiga lagu dhammaystiri karo wadahadallada. Itoobiya ayaa u aragta in Mareykanka aanu dhexdhexaad ka ahayn wadaxaajoodka, wuuna la safan yahay dalka Masar, sida ay sheegtay jariiradda Foreign Policy. Addis Ababa ayaa dhowr jeer ku goodisay inay difaacan doonto biyo xireenka ayna xaq u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha wabiga. arrintan ayaa timid kadib markii Mareykanka uu sheegay in dhismaha biyo xireenka aanan la dhammaystiri karin ilaa iyo inta heshiis rasmi ah laga gaarayo. hase yeeshee, dowladda Masar ayaa ku doodaysa in haddii Itoobiya ay dhammaystirto biyo xireenkaasi uu saameyn ku yeelan karo biyaha ay Masar ka hesho wabiga. marka ay timaado awoodda militari ee dalalka Masar iyo Itoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyaa inuu ka mid yahay 10 dal ee ugu awoodda badan caalamka dhanka militariga. shabakada The Global Firepower oo inta badan wax ka qorta awoodaha militari ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay sanadkan 2020 ku sheegtay in militariga Masar uu yahay 9aad ee ugu awoodda badan dunida, halka militariga dalka Itoobiyana uu yahay 6aad ugu awoodda badan dunida. wargeyska The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awoodda badan dalalka Bariga Dhexe marka laga soo tago Turkiga oo ah dalka ugu awoodda badan gobolkaas. shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara, waxa uu wargeyska Global Firepower ku qiyaasay inay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore ka geli kara ay yihiin 33 milyan oo qof. ciidanka militariga ee dhulka ee diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu gaaraysaa 440,000 oo askari. dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayda oo gaaraya 480,000, kuwaas oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Global Firepower waxa uu soo wariyay in Masar ay haysato 4,295 oo ah taangiyada dagaalka, 17,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2,089 oo ah gantaalada goobta laga rido, iyo 1,084 oo ah madaaficda wax duqaysa. dhanka ciidamada badda ee Masar waxay shabakada Global Fire ku sheegtay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaaraya 316. ciidanka badda ee Masar ayaa haysta 2 markab oo ah kuwa qaada diyaaradda, kuwaas oo adag tahay in la helo dal kale oo Afrikaan ah haysta. waxa ay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale 2 markab oo ah kuwa dagaalka, 8 guujis oo ah kuwa badda hoosteeda nuxurta, 45 markab oo ah kuwa kormeerka xeebaha, iyo 31 maraakiib oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu qarash garayaa lacag dhan $3 bilyan, waxaana qayb ahaan lacagtaasi bixiya dowladda Mareykanka. ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga ay xamuulka qaadaa, 387 ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikopterka loo yaqaano, iyo 81 oo ah helikopterada wax weerara. Itoobiya oo ka mid ah dalalka geeska Afrika ugu awoodda badan ayaa tirada dadka ku nool waddankaas waxa ay gaarayaan 108 milyan oo ruux. dadka awoodi kara inay dagaalamaan ayaa lagu qiyaasaa 41 milyan oo qof, halka kuwa dagaal geli kara ee haatan u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas ay gaarayaan inta u dhexeysa 162,000 ilaa 300,000 askari. militariga dalka Itoobiya ayaa GFB uu ku soo wariyay in uu haysto 400 oo taangiyada dagaalka, 114 oo ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka lagu rakibo ee artilleriga loo yaqaano, iyo 183 oo ah madaaficda wax duqeeya. ciidamada cirka Itoobiya waxaa la sheegaa inay yihiin kuwa awoodda badan marka loo eego kuwa geeska Afrika, waxaana dhowaan ciidankooda ay ku xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka oo ay ka soo iibsadeen dalka Faransiiska.
diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa lagu qiyaasaa 24 diyaarad oo ah kuwa MiG ee loo yaqaan, 9 diyaarad oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaarad oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaarad oo ah nooca qumaatiga u kacay helicopter-ka, iyo 8 noocyadaasi oo ah kuwa wax duqeeya. Itoobiya ma lahan wax ciidan bada maadaama aysan lahayn bad. Qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya ayaa sanadkii hore ku soo warramay in dowladda Faransiiska ay Itoobiya ka caawinayso dib u dhiska ciidanka badda oo la kala diray sanadkii 1991 kadib markii Eritrea ay ka madax banaanatay Itoobiya, halkaasoo saldhig u ahayd ciidanka badda ee Itoobiya. Inkastoo dowladda Itoobiya ay si rasmi ah u shaacin halka uu noqonayo saldhigga ciidamadooda badda, haddana sanadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegay in saldhig looga dhigi doono dalalka Eritrea, Jabuuti ama Suudaan, iyadoo dadka qaarna ay hadal hayaan Soomaaliya. Wargeyska oo soo xiganaya ila dowladaha ayaa sheegay in Itoobiya ay go'aansatay in saldhigga ciidanka badda laga dhiso dalka Jabuuti. Sida uu wargeyskaasi qoray, arrintan waxaa laga hadlay kulankii ugu dambeeyey ee Waabi Axmed ku tagay dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Hayasha wararkaas waxaa beeniyey safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idris Faarax, oo yiri warkaas waa warar jaraa'idada Itoobiya dhex socda, kuwaas oo sheegay in ciidanka badda Itoobiya ay saldhig ku yeelanayaan Jabuuti. Warkaasi ma ahan war rasmi, ayuu yiri. Maxamed Idris Faarax ayaa intaas ku daray, ma hayno wax heshiis ah oo labada dowlad ay isla gaareen. Haddii ay noqoto in heshiis la gaarana, wuxuu noqonayaa heshiis saddex geesood ah oo dhex mara Faransiiska, Jabuuti iyo Itoobiya. Ciidanka militariga Kenya ayaa sheegay inay shalay dileen 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, midna ay qabteen markii ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku lahaayeen inta u dhexeysa Kurisa iyo Bargoni oo ka tirsan gobol xeebeedka Lamu. John Alugata oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Lamu ee dalka Kenya ayaa sheegay in xubnaha la dilay uu ka mid ahaa sargaal caan ah oo ka soo jeeda gobolka xeebta, kaasoo taageero warbixino iyo taakuleynba siinaya argixisada ku dhuumaalaysata keymaha Boni Forest. Master Elugata ayaa sidoo kale sheegay inay kooxda Al-Shabaab halkaas uga carareen 3 qori oo nooca AK-47 ah, rasaas fara badan, biyo iyo agab kale oo ay isticmaalayeen Al-Shabaab. 4 nin oo lagu helay inay kufsadeen kadibna dileen gabar ardayad ah magaalada Delhi ee waddanka India sanadkii 2012 ayaa lagu fuliyay xukun dil ah oo maxkamadu xukuntay. 4 nin oo lagu kala magacaabo Akshay Takur, Finay Sharma, Bawan Gupta iyo Mukesh Singh ayaa la daldalay. Gabadha dhibanaha oo ahayd ardayad barata cilmiga caafimaadka waxaa kufsaday oo gaarsiiyay dhaawacay markii dambe u dhimatay 6 nin. Ragan ayaa mid ka mid ah wuxuu isku dhex dilay xabsiga, halka mid kalena uu ahaa 17 jir laga sii daayay xabsiga markii uu muddo 3 sano ah lagu hayay xabsiga caruurta maadaama da'diisu yareed xilligii uu faldambiyeedkani geystay. 4 nin ee la daldalay ayaa ku guuldareystay racfaan ay ka qaateen xukunkoodii oo ay ku dalbanayeen in xukunka dilka laga khafiifiyo oo loogu beddelo xabsi daa'im. Maxkamadda sare ee Hindiya ayaa dalabkaasi diiday. Kufsi wadareedka iyo dilka loo geysta gabdhaha ayaa dhalisay kacdoon dadweyne oo laga dalbanayo dowladda inay wax ka qabato kufsiga iyo dilka arxandarada ee loo geysta haweenka ee dalkaasi Hindiya.